calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka galabnimada calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gombeelka furta wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo qamiis ah qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah xasha sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed oo degay hotel u dhow dhismaha madaxtooyada filla soomaaliya isla markaasina kasoo horjeeda daljirka daasoonaasa ahaatee ciidamadoodii oo gebi ahaanba aaggaasi qabsaday ciidamadii ugu badnaa abid labadaasi madaxweyne ay wataan ayaa gebi ahaanba isku hareereeyay hotelkaasi isla markaasina koofi casta madaxtooyada tilaabo yar ayay isku jiraan xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed oo la wareegay aagga u dhow madaxtooyada soomaaliya madaxweyneyaashii hore ee dalka mudan ee xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed ayaa xalay degay hotelka maa'ido ex naasa hablood laba oo ku dhow dhismaha xarunta madaxtooyada ee iminka uu ku jiro madaxweynihii hore ee soomaaliya farmaajo labada madaxweyne oo ka mid ahay midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa la sheegay in hotelka naasa hablood labo oo u dhow taalada daljirka dahsoon ay ka bilaabi doonaan abaabulka dibadbaxa la qorsheynayo in la qabto maalinta jimcaha ee soo socota hase ahaatee abaabulka ilaa iminka wuu socdaa ambalaasyadii ayaa la diyaariyey dadkii shaqaalaha ahaa ay u qaybin lahaa maaskarada gebi ahaanba halkaasi ayay ku diyaarsan yihiin sidoo kale wararka ayaa intaasi ku sii daraya in ammaanka hoteelka iyo agagaarkaasi ay la wareegeen ciidamada ay wateen xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed taas oo dhowr tilaabo u jirta madaxtooyada filla soomaaliya amaba uu maqlayo xabadii halkaasi laga ridaa madaxweynihii xilkiisa dhammaaday ee farmaajo ciidamadaas oo wata gaadiidka dagaalka ayaa sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay halkaasi waxaana isla goobtaasi ku dhow bar kontrol oo laga ilaaliyo madaxtooyada laga galo ee filla soomaaliya musharaxiinta mucaaradka ayaa haatan muqdisho ka wada dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo ka dhan ahay dowladda waxaana ay shaaciyeen inuu dhacayo dibadbax weyn iyaga oo sidoo kale ugu baaqay ciidamada ammaanka in aysan ku dhex milmin arrimaha siyaasadda si kastaba xaaladda dalka ayaa ah mid aad u cakiran waxaana weli ismariwaa uu ka taagan yahay hannaanka loo wajahayo doorashooyinka dalka 2021-ka si kastaba ha ahaatee sida muuqaalka aad ku aragtaan meesha ay degeen madaxdii hore iyo daljirka dahsoon in yar oo keliya ayay ku soo soconayaan ayagoo waddooyinkaasi loo xirayo madaxdii hore kuna soo lugaynaya halkaasi ayay daljirka imaanayaan farmaajo waa u dhow yahay aaggaasoo idil waxaa qabsaday ciidamada midowga musharaxiinta mucaaradka si kastaba ha ahaatee berito wixii dhici doona lama oga fadlan la joog calansida media dhinaca kale ma suura galay farmaajo oo shir isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada xilli maanta iyo berito oo keliya oo sheegay in uu shir ka soconayo madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday farmaajo oo mudnaanta siinaya dhaqangelinta heshiiskii 17 sebteembar ee doorashooyinka dalka iyo sii ambaqaadida dalooyinka iyo xalka ay soo gudbiyeen guddiga farsamo arrimaha doorashooyinka ee ku shiraya baydhaba intii u dhexaysay 14-kii ilaa 16-kii bishii Febraayo waxa uu soo saaray go'aankani ayaa lagu yiri war saxaafadeed kow madaxweynuhu waxa uu shir isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka banaadir laba shirkaasi waxaa lagu qabanayaa magaalada muqdisho ee caasimada dalka saddex shirkani wadatashiga ahi waxa uu socon doonaa intuu dhexaysa 18-19-ka bisha Febraayo oo maanta iyo berri ah afar shirkani wadatashiga ahi waxaa saldhig u ah soo jeedinta guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka ee ku aadaneed dhaqangelinta heshiiskii 17 Sebteembar 2020-kii laga gaaray hannaanka doorashooyinka ayna meel mariyeen labada aqalee baarlamaanka federaalka soomaaliya dowladda federaalka soomaaliya waxa ay bogaadinaysaa dadaalka ay bixiyeen xubnaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka ee magaalada baydhabo ku lafagurayay caqabadaha fulinta heshiiskii 17 Sebteembar dhabbaha u xaaray qabsoomidda doorasho ka tarjumaysa hor u socodka dimuqraadiya diyadda ee dalka ayaa lagu yiri warka kasoo baxay filla soomaaliya si kastaba ha ahaatee madoobe iyo dani ayaa wakhti dheer u baahan lamana oga in ay kasoo degi doonaan maanta iyo berri magaalada muqdisho dhinaca kale waana loo heshiiyey ee reer muqdisho ma noo hiilinaysaan sidii aan idinku hiilinay 1960-kii mise waan tashanaa brofesor samater oo xamar kasoo degay garabkiisana soo istaagay cabdixaanshi cabdullaahi brofesor cabdi ismaaciil samater oo ka mid ahay aqoon-yahanada kasoo jeeda deegaanada soomaalilan ee ku sugan magaalada muqdisho soona gaaray ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka soomaaliya oo weli muran xooggan uu ka taagan yahay brofesor samater oo warbaahinta kula hadlay muqdisho ayaa marka hore isweydiiyey in dadka kasoo jeeda gobollada waqooyi ay xaq u leeyihiin inay u madax bannaanaadaan inay soo xushaan dadka ku matalaya dowladda federaalka waxa uu sheegay in ay soo gaartay in heshiis lagu gaaray magaalada baydhabo kaas oo la xiriira doorashooyinka waxaana uu sheegay in aan la heshiin ee loo heshiiyey haddii ay yihiin dadka kasoo jeeda gobollada waqooyi waana loo heshiiyey haddii aan nahay reer waqooyi ee reer koonfurta gaar ahaan reer muqdisho ma noo hiilinaysaan ayuu yidhi sidii aan hore inii ku hiilinay hadalka brofesor cabdi ismaaciil samater ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli weli heshiis rasmi ah aan laga gaarin arrimaha doorashooyinka dalka hase yeeshee madaxweynaha muddexileedkiisa uu dhammaaday ee farmaajo
oo xalay shir ugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada gobolka Banaadir. Ugu dambeyntii Professor Cabdi Ismaaciil Samatar waxa uu ku baaqay in si joogto ah ay u socdo barnaamijka musharaxiinta ay ku qabanayaan Muqdisho, kaas oo ka dhan ah madaxweynaha muddexileedkiisa dhammaaday. Waxa uu yiri hal la barnaamijo ilaa uu madaxweynaha xilkiisa dhammaaday ka soo baxayo filla Soomaaliya. Birita oo keliya ayaa la barnaamijin hal la sii wada, ayuu yiri. Inta uu filla Soomaaliya ka soo baxayo, ayuu yiri Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media. Xog xasaasi ah xildhibaan Mahad Salaad oo si weyn u weeraray madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee Farmaajo iyo dadka ka agdhow waxa uu yiri gaariga uu Farmaajo saaran yahay aakhira ayuu u socdaa ee ka soo hara ayaan leeyahay saaxiibada iminka daba socda madaxweynihii waqtigiisa dhammaaday ee Farmaajo. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa waxa uu yiri Farmaajo waqtigiisii ayuu dhammaaday, isla markaasina qof kasta ee dibadbaxayaasha dhibka soo gaara asiga ayaa loo haystaa. Sidoo kale ciidamada ammaanka iyo taliyayaasha ayuu fariin culus u diray. Waxa uu yiri taliyaha looguma talagalin in uu shaqsi la safta, hase ahaatee ogaada ayuu yiri maanta dembiga aad geysataan birida madaxweyne Farmaajo idigama difaaci doono, cadaaladda ayaan ilmarsii doonaa, Farmaajona waa u tagi doonaa. Hase ahaatee waxaa loo baahan yahay in mudaharaadayaasha aad difaacdaan, isla markaasina arrintaani faraha aad kala baxdaan. Intee lagu arka, ayuu yiri taliye ciidan ama taliyaha xoogga dalka Soomaaliya oo ka hadlaya arrimaha caabuqa 19, isla markaasina muuqaalkii shalay la arkaye ayuu garab taagan wasiirka warfaafinta. Si kastaba ha ahaatee, Mahad Salaad ayaa waxa uu yiri saaxiibada ku qaldamay madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo inay isaga haraan, gaarigiisa aakhira ayuu u socdaa, ha ka degaan ayaan leynahay, madaxweyne Farmaajo waa uu qulqulayaa, waa uu baxayaa, mana soo laabanayo. Si kastaba ha ahaatee, saacada ayaa ka dhiman barnaamijka baridda, isla markaasina Xasan Sheikh ayaa wacad ku maray in halkaasi uu hoggaamin doono. Xasan Cali Kheyr ayaa sidoo kale sheegay inuu hoggaamin doono. Xalay ayuu la kulmay taageerayaashiisa aad u fara badan, isla markaasina kula ballamay inay yimaadaan halkaasi. Warar soo baxaya ayaa sheegaya Sheikh Shariif Sheikh Axmed iyo Xasan Sheikh Maxamuud in ay ijaarteen xalay hoteelka kasoo horjeeda daljirka Daahsoon ee hoteelka Naasaha Blotuu lagu magacaabo. Si kastaba ha ahaatee, lama oga halkaasi wixii ka dhici doono. Fadlan la joog calansida media oo isha ku hay wararkii ugu dambeeyay. Dhinaca kale, wasiir ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle oo xilkii laga qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Cali Guudlaawi Xuseen ayaa xilkii ka qaaday wasiirkii maaliyadda Hirshabeelle mudane Cabdishakuur Maxamed Xasan. Guudlaawi ayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha u magacaabay mudane Dr. Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere. Lama sheegin sababta xilka looga qaaday wasiirka maaliyadda Hirshabeelle, hase ahaatee Hirshabeelle ayaa fadeexad culus haysato kadib markii magaalada Jowhar ay cunaqabateen xooggan saartay ururka Al-Shabaab, isla markaasina la sheegay maalmihii lasoo dhaafay inaysan raashin soo geli waayeen ama kasoo degaynin, maadaama Hirshabeelle gebi ahaanba ay ku hareereysan tahay ururka Al-Shabaab. Isla Hirshabeelle ayaan ku jurnaahay Cali Guudlaawi oo xariga ka jaray telefishinka cusub ee maamulka Hirshabeelle. Muddo dheer kadib, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawi Xuseen ayaa xariga ka jaray TV-ga cusub ee Hirshabeelle kadib munaasabad ka dhacday magaalada Jowhar. Munaasabadda xariga looga jarayay TV-ga madaxweynaha waxaa ku weheliyey guddoomiyaha baarlamaanka Dr. Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed, guddoomiye ku xigeenka labaad mudane Mahad Xasan Cismaan, waxaana sidoo kale ka qayb galay wasiiro xildhibaano maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo qaar ka mid ahay bulshada caasimadda Jowhar. Madaxweynaha ayaa ku soo wareegay xafiisyada iyo qaybaha kala duwan ee TV-ga ka kooban yahay, isagoo ugu baaqay howlwadeennada TV-ga inay la yimaadaan shaqo hufan, bulshada ugu adeegaan daacadnimo. Hirshabeelle ayaa noqonaysa dowlad goboleedkii ugu dambeeyey ee yeesha telefishin, waxaana horay telefishinno ku hadla codkooda u samaystay dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, Galmudugii, Koonfur Galbeed, isla markaasina heer sare ahi. Dhowr sano kadib, Hirshabeelle ayaa iminka yeelanaysa telefishin magacooda ama astaantooda ku soo baxa, maadaama Hirshabeelle ay tahay maamulka ugu yar uguna fashilsan. Si kastaba ha ahaatee, Cali Guudlaawi ayaa ilaa iminka la caleema saarin tan iyo markii xilka loo doortay. Hase ahaatee, ree hiiran gebi ahaanba way ku kacsan yihiin. General Xuud ayaa 48 saac u qabtay in madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle dabageed uu isaga baxa magaalada Beledweyne. Lama oga arrinta soo u xalin doona, hase ahaatee iyadoo arrintaasi jirtay ayuu saraakiishii gobolka Hiiraan ka wada qaaday xilalkii, isla markaasina beelihiisa ku tixay. Dhinaca kale, wafdi ka socday dowladda Soomaaliya oo gaari dhuusa mareeb lana kulmay qoorqoor. Wafdi oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa waxa ay gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Wafdiga uu qayb ka ahaa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute ayaa waxa garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb waxaa ku soo dhaweeyay wasiirka amniga Galmudug iyo saraakiil ka tirsan qaybta 12-aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
ujeedka wafdiga wasaaradda gaashaandhiga ee dhuusamareeb ayaa waxaa lagu sheegay qiimeynta xagga amniga gobolka furista maxkamadda u gaarka ah ee ciidamada ka howlgala deegaanada galmudug iyo dardargelinta howlaha maxkamadda ciidamada wafdiga wasiirka wasaaradda gaashaandhiga xukuumadda federaalka soomaaliya xasan xuseen xaaji ayaa waxa ay xarunta madaxtooyada kulan kula qaateen madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari qoorqoor iyaga oo kala hadlay arrimo dhowr ahi si kastaba ha ahaatee maxkamaddani ayaa iminka laga furayaa magaalada dhuusamareeb halkaasi oo lagu maxkamadayn doono ciidamada qalabka sida qofkii wax dila ama wax geysta oo dembi ahi